shacabka ku nool magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle ayaa waxa ay soo dhaweeyeen in qaadka ka soo degi jiray magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle in loo weeciyo magaalada Muqdisho ee caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya xilli maalmihii aynu soo dhaafnay qaadka ka soo degayay garoonka Jowhar uu sababay in muran uu soo kala dhexgalo madaxda dowladda Soomaaliya ay weliba madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Cusuble. Warbixintaasi waxaa dhammaystiraya qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleed Hirshabeelle ayaa waxay aragtiyo kala duwan ka dhiibteen dhibaatada uu ka hayay diyaaradaha sida qaadka ay ka soo degayay garoonka diyaaradaha magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleed Hirshabeelle. Waxa ayna sheegeen in ay ku faraxsan yihiin in dowladda federaalka Soomaaliya ay dib u celiso islamarkaana garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ay ka soo degaan diyaaradihii keeni jiray qaadka. Sidoo kale shacabka ku nool magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleed Hirshabeelle ayaa sheegay in qaadka dhibaatooyin kala duwan uu leeyahay islamarkaana waxa ay sheegeen in shaqadooda ay u gabeen maadaama qaadka xilli hore la keenayo magaalada Jowhar islamarkaana dhalinyarada Soomaaliyeed ee cunaa qaadka ay xilli hore aadayaan qaadka islamarkaana shaqadooda aysan gudanaynin waa sida ay sheegeen. Hadda waa kuwan qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Jowhar oo Africa Cable TV ugu warbixiyay sida ay u arkaan in qaadka marka loo wareejiyo inuu ka soo dago garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Magacaygu waxa la yiraahdaa Cabdiciili Aadan Cali, waxaan ku dhashay magaalada Jowhar ee degmada Tan Jowhar. Run ahaantii qaadka magaalada ee diyaaradaha ay keeni jireen daran ahaantii markii aan fiiriyo annaga Jowhar ahaan dan ma noogu jirin diyaaradahan faraha badan leh ee degayo magaalada Jowhar annaga dan nooguma isti jirin haddii aysan ahayn mid rakaab ah. Way jirtaa gobolkeena inuu yahay magangelidiisii inay okay tahay ammaankiisi inuu aada u sugan yahay way jirtaa, waa problem ma laha. Laakiin dhalinyarada ama da'da soo koraysa dan ma ugu jirto oo inuu jaad diyaarada ay halkan kasoo degaan Jowhar ay kasoo degaan. Nasha diyaarad keliya ay soo degayso oo imaanaysa magaalada Tan Jowhar taas keliya xoogaa waxay nagu ahayd culays yar oo aan qaadi karin, waayo sabxigii meesha shaqada laga aadi lahaa ayaa maaragtay qaad loo kala ordooya sidii waxaan noqonay dadkaas reer galbeedka oo kale. Run ahaantii dareenkayga haddii aan qiyaasay diyaaradahan kusoo degayay oo jaadka wado qaadka magaalada maadaama maanta laga wareejiyay loo wareejiyay magaalada Muqdisho, dareen ahaantii farxad ayay noo tahay annaga aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay maxaa yeelay dhibaato badan ayuu keeni kari waa ogtahay qaraxyo badan Jowhar sidaan ognahay 11 open waaye hadda meel hadda la isdhahay safeway amniga oo waaye la isdhahay maahan. Hadafkii haddaan ka hadlo waxaan u arkaa qaadka in loo wareejiyo, waxaan jeclaan lahaa in iskaa wareejiyo Muqdisho sidii hore loo keeni jiray loo keeno. Waa arrin fiican haddaa loo wareejiyay, wuxuunu horseedi lahaa qarax iyo waxyaabahaas. Dhaqaalo anaga soo gali lahaa laakiin qaraxaasaan ka cabsanay maadaama loo wareejiyo aan ku faraxsanahay maana. Horta waxaan isleenahay jaadkii oo kasoo degi jiray Muqdisho markii hore wuxuu soo gali jiray 9:08. Laakiin kan hadda oo macnaha oo kasoo degi jiray Elborga waxa uu soo degi waayay subaxnimo. Asaade shaqada macnaha hadii wax ay helin uu soo degi waayay naagii oo jaad oo gadaayay hadii arruurtoodii oo macnaha oo ama shaay oo samaysana alaab oo soo habaysana ay soo waxay ay soo dhiibto hayaan. Xamdi Awuukar Xasan, Xamdi Dool, Africa Cable TV, Jowhar.